darura aku hoyo nakabur tedele amadara yamosio da uslamudi dabib ki naftaydai liri matkilaptai duksilagu hirtai gobani madir soiyo dan harir udalata indahigu waxay jecel yihiin inay ku eegtaan ala indahigu waxay jecel yihiin inay ku eegtaan afkayguna maantaadu aad u tiriya dhididhididin ha afkayguna maantaadu aad u tiriya tarararan ha ilin lahaa wadnaa iyo bogaad iyaga taalaahe dhididhididin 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 Ilela wadna iyo bogaad iyaga taalaahe Odi odi ibisi taalkan ya joog Wala joogaayo sogal Indi toro tacbaa wala xala jooga xaqiisi ga yaqay Iyo buuq yar ee meesha dad xanuunsanaa joog Ani ma fiyowey ani ba jirna hata halkan ali daweeyo Tartiib u hadal aad meesha bitaal waadi waa lagu fududeynaa xagga tagaade Sey ku tago ya tacbaa wala xala aye ali daweeyo hadii li daawani bistaalkan xiro ali xiris bitaal xaala sameenaa haddkan ka hore ibisitaalkan ninki jirin hadii loo daaweeyeenin ilmaan oo nigris nigris yalka maanta ana li daaweeyay hinik bir imaaga عدل مهدي النوغ عيمتي ركثها ذقبو النوغ عيمية تشفوه سيدا سيدي حوركي عليا هيبالي بنا بعيلة عدل مهدي النوغ عيمتي ركثها ذقبو النوغ عيمية